بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقاليد يا جنل كي كخيره يقف ابو فيديو وان غارو دمانتين كل جيني دلكي وراكن عبد الله صلاح محمد وهو الذي صمر لي سلام دين سلام قالي سيد قالي يوتين سلام ولارتين مسجعي محبيك بحضر دمانتين كل جيني دلكي محمد كوسو دوينا جنل كي سمراجي اصحاب تشانل كفيديو اسكي اي مقالدي بكو عصبين دمانتين محمد كو عصنايا ان جنل سبسكرايب غير سيد كان بالك فرتان اصحاب تعصب او لوو دري اصحابتي هره جنل كا هره شي جوجتي تاجرده نو مجس دمانتين سيد كان محمد كو عصنايا ان الفيديو اسكي شارك لسان لا غريسان سيد كان كم تيرب تان دهسان وحتلا اما السلام حتى هذه قبل سؤال ان شاء الله ودي لها من وقت جواب دونا اصحاب ان شاء الله ودي لها معاه وحن كاذي دونا في سيله دوله فدرال كا اي كندا او اللي يرادو اي كندا يعني فدرال جافمنت سي اكسبريس انتري او ما قاعد اما عام كو اكسبريس انتري اوف كندا ان marka في سهل سيتو حسكله دوله فدرال كا جوبل مله وفي سياسه وحكوميه هي دوله فدرال كا اي كندا اي بحسو ان هنتي وحال لي كرا ان وحا لو شيغا حبك كلي او فضد او غنا دغدغه بدن اي ودن كندا لو تاغو ان وفيسو اي سامبنين ان وحياه اللي يرادو كونديشنز شيء سببنين كونديشنز تو اسكي كوبين هي واحد روح كونديشنز هي واحد اديك كعاونها ان شاء الله هدي لايد مو لما انت دو الشيء دونا وانا دو دونا ان وحيابها كونديشنز كا اي وحيابها اديك كعاونها واحنا وا وحيابو او تشانس لا ما ان فرصه داد كرو قادايا واحنا وا واي وا واحد كونديشنز او لا غرب اصحاب ورتي دانو جلين ان برانج كونديشنز كا كخيرن ان وحيابها لا دونا اي وحيابها كعاون كان بروسيس كا ايتاينا مرتو مهش ايتاينا و هغتو وحصل انت انا كاد محرب ورتي ان كاد لمره هوري ان صدح قيبوت او كوبيا برانج كان يرادو ان كنديان فيدرال جفمنت 6 بريس انتري اما اكس سنتري فيسا الفيسا ليرادو صدح قيبود ايو كوبيها قيبت كوبد حالي رادا اف اس دبليو بي او لغا سو غابيي ان فيدرال سكيلد وركر بروجرام ان قيبت لبا حالي رادا ان انت هرت قيبتاس كبيين ان وحا لوو تلغي شقوينكا او درجاتو سريسو ايا لوو تلغي داد كمان نيجريس كنقدا داد كنيرسيس كا بروجرامرز كا ان شقوينكا تايتل كود او اتكو سريسو دا ديبارتمنت مانجرز كا اوبريشنز مانجرز كا نيرسيس كا اما علشان ان كلكالياشا دكتوردا داد كاسا لوو تلغي ان وحالي رادا ماركا اف اس دبليو بي ماركا شهادة نوعاتو كلا داي استعداد دكتور نيمه هيتيد هذا نيرس هيتيد هادي علشان ان ميل مانجر كا هادو كلا واد بروف كراي كرتو حصل عندها سميكر تو قيبت صحيحة علشان ان ايات جلدهم تهدي لها سيدو كلام ان قيبت لو حالي راجرتو FSTP اللي رادو اوه Federal Trade and Program اللي رادو Federal Skilled Trade Program اللي رادو وحلو قوت لقر شقوينك اللي في الكود ومعنى محل لها يكوص يكواز سيدو دادك ان تبيزتها او تبضو حكا سمايا ان سيدو دادك بينترس كاهو علشان ان دربية ذا رنجية اما معنى محل لها ميل كسب رنجية او ارتس كو شقية ان سيدو كلام بلامبريس كوكس كدادك ان علشان ان وحكرية ان شافس كا ان دادك مقايده كشقية ان فود بكريس كا داد كاسورن ايا علشان وحيسوه تكلاهان Federal Skilled Trade Program كايسوه تكلاهان داد كاسايا يباهيين سيدو كلاه ان صوفر لبقي وضيان شاكني وانا ديلو قاتان قيبو حواية ان FSWP وليسو قابيي ان Federal Skilled Worker Program لغيسو قابيي قيبنو حواية FSTP وليسو قابيي Federal Skilled Trade Program لغيسو قابيي قيب تسيد حاد مركب وان امالينا يا اصحابي انتي نبضل انيسان علشان ان وحبو قبدو لنا ميسان صامين كلاهين اما يسان كوهبونين ان امالينا وحواية CEC ايا اللي رادا CEC وحواية ان Canadian Experience Class ايا اللي رادا وحلو جيدا ان كنديان اكسبيرينس كلاس مركز الين وقف كندا علشان كو لو ياشي اما كشقي اما اكسبيرينس ولا اما اقون ولا ان قف كندا هرو جوغي او كشقيست ويران حصن ان ماركا قيبتاس ام ليما ان ادينك ان قسيدو لكن ويسك جيري كان دد اصحابته كميد او باهن او علشان شانل كان كو خيلن او هري كندا جوغي جيري امام انا محل ودن كلام يوروبا جوغي ام ودن كلا جوغي افريكا جوغي ام سوماليا جوغي لغي يابي انو كو ان كلوب ياشي لغي ياب دد وحا اسك جيري كار الاكسبورت كري او ودن علشان ان لغي اريو كلاس كجيري كرتو وحدي اي جيران ماركا دد كنو عاسا وحان كوتسنا ان كم سكشن كا aad arshan comment igu dheeft igu dhaaftaan saafni wala soo xaridaan insha Allah hadii laaymo si waxaan idin caawin doonaa gooni ayaan caawin doonaa insha Allah hadii laaymo laakiin insha Allah anagu waxaan qusay labada qaybood ee koowaad iyo labaad ayaan qusay oo ah FSWP oo ah Federal Skilled Worker Program oo ah dadka shaqooyinkoodu ay calaashan level ka sareeya tahay sida managers ka nurses ka dhaqtarada xitaa macallimiinta dadkaas oo dhan aan sidoo kale FSTP oo ah Federal Skilled Trade program asaguna calaashan in uu noqsoya oo waa kan aan islaahay calaashan dadka Soomaalida way ka faa'iideysan karaan oo ah calaashan level ee macna waxa la hayaa shaqooyinka level kooda oo ka hooseeyo ku yaraan u sheegnay okay marka saaxiibi waxa jira waxyaabo ay tahay inaad sameeyso waxyaabo shuruud ah ayaa jira shuruudaha waxa kamid ah tusaale kale inaad marka aad barnaamijka soo apply gareeyso ama FSWP ama FSTP marka soo apply gareeyso horta marka waxaad haysataa hal sano oo khibrad shaqo ah oo halka sano uu yahay calaashan 10 sano ee la soo dhaafay hal sano oo khibrad shaqo ah inaad ka shaqeysaa
المكر دي الله هي برنامج كوميديا كو وفضت وانا دبدك بدن وحواي علشان الشروطي هي سيان فيرنا يا وانا سيد الاوجي هنا وسيدس سيد كل واحد جرا ان هي ستو وحلا غار ان هي ستو اي اي ال تي اس او انترناشونال انجلش لانجويج تيست سيستم ان هي ستو او ادمرتو ان هورا يعني بو هادلي ان سيابها لو قاتي ويب سايت كيس لو فيري ان شاء الله دي لانه فيديوغا ان ماركو دمادو فيديوغا ان هدان عاوا ان ريكورد كرينو ماركو دمادو ايي وحن كو سودري دونا سكرين ان اندي غاني كو سودري دونا ماشي او دبيسيا كار كارتان دي لا مو اسكو كار هان ميلان ايي كو سو قوري دونا او كو سو قورمي دونا ماركو كو دوفسو او فيري ان سيدو كلا اسلا خودو كاس انت دول تاغن هاي ما تد انجلش تيست غاي ستو او سيرتيفيكيت كاري سيدو كلا وحا لغا ربا ان ادي فالويت كاري سو هدا شهادو اي ليستو فيديو غو دمبي ان كا هادلنا ان سو دغناي اي وحانو هادلنا سيابها لو قيمه شهادو برك شهادو ان كان قيمه سايدو باهانتاي وحا كلو باهانتاي ان اد هيشو ان سيرتيفيكيت انجلش كيرات هيشو اوكي مركا وحاس ودان لبدبا ان شاء الله ودي لاي مول لبا فيديو ايان كسمينا سيده لو قيمه شهادويك اما كريديشنالز كسيده ان هدا هيستو كلا شهاده دكتوري هدا هيستو شهاده جامعه هدا هيستو ان ليفل بالبهله هاته ان وحده ما كاد مركا وحن كسو داري دونا لبدس فيديو سكرين انديغا ديب اياد ان او فيرين كرتا كدبنا ولا سكون كرتا دي علينا ان مركا قرب انت انا كبهن ان وحن رهناي ان هدا هيستو ان هل سنه او قبل شقه 10 سنه او دمهسي ان هدا هيستو ان اي اي ال تي اس او انترناشونال انجلش لانجويج تيست سيستم كنا شهاده كيستو او oo macnaha xaaladaha ay resultigiisu oo mid walba ugu sareeyo 7 ugu sareeyo hadii marka aad hesho 7 iyo wixii ka badan 7 waxa waye waxa ay ugu doonayaan requirement goodwa 7.5 oo kala shay and points ay ku siiyaan and points kaasna insha Allah hadii aad maayeen waxaad doona sidoo kale waxa laga rabaa inaad shahaadooyinkaaga faa'iido kale saayaan rahnay and sidoo kale waxa waye waa inaad soo bandhigtaa ama laga arkaa ama paperwork aad keentaa cadeynaya inaad haysto dhaqaale kugu filan inta aad shaqo helayso oo aad arshan isku filanayso isla dhaqaale kugu filanayso dhaqaalahaana shax ayaa jirto insha Allah hadii aad maayeen waxaad insha doona and sidoo kale waa inaad admissible to Canada inaad admissible to Canada waxa loo jeedaa in qof sharciyan inuu imaado and sharciga dawladda Canada ayaa dadka qaar u diidaya calaashan in Canada yimaadaan oo calaashan dad gooniya oo la bartilmaameedsaday oo la qoray oo waxa jira liiraado oo lagu daray blacklist lagu daray dad markan la yahay calaashan ma dad caadi ah oo calaashan sida aniga iyo adiga oo kala ee wax laga hadlayo dad siyaasiyiin oo kale ee wax laga hadlayo groups gooniya oo kale you know waxaan ka hadlayaa wad ogtiin and sida dad ay ku magacaabaan oo kale tusaale oo kale and dad gooniya oo dawladda Canada ka soo horjeeda and dad ay ugu yaqaanaan argixisay iyo qaanan dad noocaas ay leeyeen they are not admissible come Canada or something like that. Ashaabi sidoo kale waxa muhiim ah inaad ogaataan in barnaamijkan uu yahay by points inuu yahay oo points ahaan lagu xisaabiyo. Points waxa laga hadlayaa in age ka points ayuu leeyahay waana in tusaan hadii laaydmo oo calaashan age gooniyo ama points sareeya leh ama points hooseeya leh ayaa jiro. And sidoo kale education ka by points ayuu leeyahay oo qofkii si ka dareesta iyo qofkii shahaadada koobaad jaamacad haysta isku points maaha. And sidoo kale maxaale haddii relative ku leedahay oo kale in wadanka Canada ama qaraabo ku leedahay hooyo aabe ku joogaan sidoo kale points waaye laakiin shuruud ma hanaygo. Sidoo kale haddii aad haysato professional nominee and asagoo ruuxi soo kaalay professional nominee ga insha Allah hadii aad maxaad ku day doonaa asagana inaan ku soo daro and screen ending aan ku soo daro hadii oo ii saamaxad space ku waayo and afar video bis ayaad ku dari kartaa and hadii state marka ku nominate gareey dawladda Canada ka tirsan oo ku nominate gareey ku yiri calaashan and waan ku oggol lahayn dadka imaato kale ay points gooni ayaa lagu siinaya hadii aad calaashan relative ku leedahay points ayaa lagu siinaya dheeraad ah calaashan oo aan requirements ku jirin oo aad dadka kale uga calaashan oo aad fursadaad uga sareeyso sharo kale waxa ay wax leeyihiin and points gooni ya dadka markii ay soo apply gareeyaan oo dad soo apply gareeyaan ay wax fiirinayaan aqoontooda points ay siinayaan age ka points ay siinayaan dadku marka waxa lagu shubayaa fail gooni ayaa lagu shubayaa am barnaamij gooni ayaa magacyada lagu shubayaa ee aqoontooda lagu record gareeynaa kadiba points ayuu siinayaa programka waxaan siinayaa kala tusaale haddii aniga 10 siiyo adigana 9 ku siiyo aan qof kale 8 siiyo qof kale 7 siiyo qof kale 6 siiyo qof kale 5 siiyo haddii laba qof rabaan waxay qaadanayaan Soomaan 10 iyo 9 ay qaadanayaan marka inta ay rabaan ayay ku xirantaa marka hadii ay rabaan kala 10 qof 10 qof ugu sareysa points ka ay qaadanayaan marka aad relative ayaad ku leedahay ama qaraabo ayaad ku leedahay ee wadanka Canada ee kadib points gooni ay ku siiyadinaysaa marka waxa la yiraahdaa minimum points oo lagaaga baahan yahay waa requirement laakiin ahayn and points ku tarbaan ay leeyahay kaaran marka qaar ayaa waxa noqon kara dadka dhan ayaa loo sanad ka noqon kara oo wada boqol heli kara ama boqol boqol iyo konta boqol iyo toddobaatan boqol iyo siddeetan ayaa iga dhan heli kara sanad waxay noqon karaan 6,000 ayay noqon karaan points ku marka waxa waa baqtiya nasiib and marka la yiraahdo points ka iyo dadka soo apply gareynaya nasiibkaaga ayaad leedahay points ku intuu leeyahay experience ku intuu leeyahay marka qofka experience gisa ay fiirinaya dhibca ay siinayaan gooniya and x ay fiirinaya dhibca gooniya points ay fiirinaya dhibca gooniya hadduu qaraabo ku leeyahay dhibca gooniya hadduu job offer haysto oo calaashan shaqo intuu company kanadiyaana ka apply gareeyay shaqo offer gareeyayna dhan ku siinayna hadii dawladdu ku ogolaato dhibca gooniya ayaa siinaya professional nominee oo ah barnaamij states ku dadka soo magacaabaan dadkii apply gareeya sidaan kale ayaa loo apply gareeyaa asagana ayaguna waxay fiirinayaan same education kaaga waxa ay fiirinayaan hadii ku nominee
كريان أوراق النومينيشن كسيان أيقنا بوينتس كوني لح بقول وايبا آت يو بدي مثل لحظة نيهد إن شاء الله ودي لايدمو رسينا وضع كدهنا مركب بروفيشن نومين وحصوا لنا تاديس وحصوا لنا وبونس مركب إن عديق أيقو عاونا إن سلوك الأصحابي إن بروسيس كو حواي مركب هرو إليتشبيليتي قاعد ayaa test kareenaysa oo points ka ayaad fiirinaysa marka aad ugu is fiiriso adoo is og ayaad apply kareenaysa asi aad apply kareenaysa waxaad sameynaysa een waxaad furanaysa een profile wax liidaada waxay sabxay dhanaayaga een you will submit profile profile ka ayaad diraysa عشان profile waxa jira information ki caadi ah ayaad gelinaysa een meesha waxaad leedahay shahaado nooc aan tahay waxaad nooc aan tahay waxaad nooc aan tahay waad calaashan diraysa insha Allah hadii laa mahabeen dambe ayaan waxaan sameyn doonaa video la xariirta sida profile ka loo sameeyo ama calaashan waa point ku baad meesha uu ka bilaabdo marka sameysay kadib kusina invitation ayu kusina ayu wax ku leeyeen in profile tag waan aragnay points ka waa fiican barnaamij ka soo ablaa garee ayu ku leeyeen marka wax kusina number rag gooni kusina oo aad website ku gelayso ama form gooni oo meel kale ku gelayid kadib marka kusiyaan oo soo ablaa garee ku dhahan marka siya dadkii ee qashan baqtiyan si baan ama macna maxaa la soo ablaa gareenay ayaad ku biireysa oo markaas waa marka la idin kala saaraa marka waxa waa waxa sameeyaysa profile ayaa sameeyaysa profile ka waxa ku qoreysa aqoontaada waxa ku qoreysa work experience gaaga waxa ku qoreysa wax kasto oo aad tahay information ka go'dan ayaad calaashan waa sida waa sababta profile loo yiri marka profile ka sameeyay meesha ku shubto oo information ka aad website ka geliso way fiirinaya dib ugu dayay ku sameeynaayaan kadib invitation ay ku siinayaan invitation marka ku siiyaan kadib fee ayaa laga rabaa markaas qofkii invitation la siiyay oo leeyahay soo aqla garay fee ayaa laga rabaa feegaas waxa waaye halkii qof xagaaya in kun iyo afar een hadii xaaska kula socoto waa 1400 kale hadii carruurtaadu kula socoto mid kasta waa $100 marka hadii aad laba carruur wadaatid xaaskaaga iyo adiga ama ninkaaga iyo adiga hadii aad wadaatid macnaheedu waxa waaye een 2800 oo labadiiniya labada carruur oo calaashaan een 300 ah een $100 marka waxa noqonaysa around ya waxa noqonaysa 2300 ayay ku noqonaysa marka waa inaad ila socotaan fee ayaa jira sidoo kale tahay marka profile kaaga een website ka geliso oo lagu soo invite kareeyo oo aad ka jawaabiso invitation kii lagu siiyay waxaa laga rabaa document gooni ayaa laga rabaa document laga rabaa xukumada een police certification oo kale laga rabaa police certification waxa la yiraahdaa een Soomaaliya tahay Soomaaliya ku nooleed waddan kale ayaa dadii India ayaa dadii lix bilood ayaa ku nooleed lix bilood hadii aad ku nooleed waa inaad police certification aad ka keentaa waa inaad dambi waddankaas ka gelinaa soo xubisaa oo aad soo cadeysaa waddan kale ayaa lix bilood ku nooleed waa inaad soo cadeysaa waddan kale ayaa lix bilood ku nooleed waa inaad soo cadeysaa Mareykanka kale waa hal bil hadaa waddanka ku nooleed waa inaad calaashan soo cadeysaa een laakiin kelid waa lix bilood okay marka waddan kasta oo aad ku nooleed een lix bilood iyo wixii ka badan waa inaad soo cadeysaa sidoo kale waxaa laga rabaa marriage certificate hadii aad xaas tahay sidoo kale waxaa laga rabaa een shahaadada dhalashada ayaa laga rabaa sidoo kale waxaa laga rabaa een police aad andahay passport ayaa laga rabaa passport qaybtiisa oo information ka ku qoran yahay een sidaan idin sheegay dad badan waxay soo weydiin waana passport Soomaali ma la qaadanaa passport Soomaali passport kuluma jeedo waxaa loo jeedaa qaybta information ka sawirkaaga iyo magacaaga wax ku qoran yihiin passport cidna ma daneyso waxaa la rabaa waxa waa qofka iyo skills-ka iyo aqoonta uu leeyahay een sidoo kale asxaabay een sidoo kale saaxiib waxa laga rabaa een sawro ayaa laga rabaa sidoo kale saaxiib waxa laga rabaa in sawro ayaa laga rabaa een maxa kale laga rabaa reference letter ayaa laga rabaa oo ah een hadii aad shaqeynayso experience aad meesha aad ka shaqeynaysay inaad reference letter ka keentid ama aad ka keentid een waraaq cadeynaysa inaad meesha ka shaqeynaysay oo aad qof shaqeynayaa aad een marka saaxiib sidaas waaye insha Allah ka faa'iideysi wanaagsan waxaan idin tusi doonaa oo aan website kiin ka tusi doonaa ama computer kiin ka tusi doonaa hadii ilaahay idmo een dhaqaalaha ama proof of funds ka qofka laga rabo ama lacagta laga rabo si uu Canada een ku galo markuu Canada gelaayo een lacagta laga rabo and waan idin maamay points ka hadda waxa ku jira lacagta aad wadatid hadii aad lacag badan wadatid points badan ayaad helaysaa een waayo taas dawladda Canada waxay u cadeynaysaa inaad tahay qof wax haysta oo aan ayagu ku soo noqon doonin oo aan public charge noqon doonin public charge waxa la yiraahdaa qofka aan isugu caawin karin ee dawladda caawimaad uga baahdo marka proof of funds ka soo laga rabaa oo waxa laga rabaa oo kale bank een certification ayay dhahaan ama waxyaabo kale ay sheegaan oo adiga bankiga ayaa shahaado ku siinaya ku dhahaya qofkaan ayuu lacagtan waan u haynaa ayuu ku leeyahay een ama key joogtaa bankiga ku yaal waa inaad certificate ka soo qaadataa ama document kasta oo soo bixi oo ku cadeeyo in qofkan lacagta u taalasay ka soo qaadanaysa mid gooni ah ma jiro een marka lacagto kale ayada ruuxeedu waxa waaye waa een points ayay leedahay marka saaxiib insha Allah wadiilaa waxaan idin tusi doonaa een sidoo kale eligibility ga isku tusti kareyo in barnaamijkan ito ku yahay mid macquul ah oo ku yahay inaad apply kareyso een laakiin in creation of the profile insha Allah wadiilaa waxaan u dhiga doonaa habeen dambe een waan sida user ka loo sameeyo een sida website ka loo galo sida user ka looga sameesto sida information ka loo buuxiyo een qof dhan ayaan insha Allah wada buuxi doonaa habeen dambe hambogaanina waan ogahay
اوكي سحبت قال ان شاء الله ودي له مهدنا وحنا نلف في ريدونا ونحمر دونا ان سي ذا بوينت اسكا لو تشيك ريست ادي وحاليات كشان استفونكا كدي نو حصلك اذا هومن بوينتس يو هاف مركا لينك ذا سمستر سي لو كان اللي جيبي التست كان نلف في ريدونا سي لان اني شيغي ان كرييشن اوف ذا بروفايل او بروسيس كوميشن وكبلادو ماشي وحو كانو كبلادو اي وحا مهم سنه ولا سميهو ان شاء الله وهدي على المهمين دمعيان هل فيديو كسمي دونا واي ادي مهم يا سيدي اني قلتهاي ان اصحابي ان هدي ان كبلابو هدان كبلابو ان and points ka tan ku bilaabo marka halkan aan gelinna google ka ayaan ku dhufsanayna saas ayaa linkan idin fudud and google kadib waxaan leenahay express entry eligibility or ama website la toosti ka taadaa canada xaliilada website ka kasa in aad arkaysan ayaan filayaa waxaan ilaada canada.ca ayaa ilaada canada.ca marka aad gashato website ka kasa and kadib waxaan idin tusayaa in english maad rabtaa inaad ku gasho san francisco english aan leeyahay and kadib and insha Allah diraan minta yani maandona menu ga yani maandona kid menu ga hoos u socdo waxa immigration and citizenship mashay ku qorantahay ayaad aashan fadsaarta marka aad baashato in waxa ku soo baxay qodobada sidan ayaa ku soo baxay su'aalka ma tahay sarto jobs and workplace marka sarto find a job waxaanu ku soo saaraya and laakin marka tan sarto waxa ku soo my application visit immigrate ku soo saaraya work study citizenship new immigrants canadians refugees asylum enforcement and violations waxaanu ku soo saaraya laakin aniga waxa halkaas aan ku dhufanahay mashay ku qorantahay immigrate mashay ku qorantahay kulus immigrate ku qorantaa marka ku dhufato siyaabaha uu ku tusaayo marka loogu immigrate claim karo ama loogu safar karo Canada waxaanu dhan waa programs kan kale insha Allah wadii la yimo video yaan rabaa inaan ka soo sameeyo kan waa ka sameeyay video yaan ka sameeyay kan video yaan ka sameeyay startups kan sameeyay kan sidaan maleena video yaan ka sameeyay hadaan ka sameeyno waa ka sameeyno doona dhamaan waxa soo video soo waxa ku jiraan YouTube kan insha Allah wadii la maharjinaa inaad feel doontaan oo aad ila arki doontaan laakiin waxaan ku dhufsanayna mid kaan soo xunay oo ah express entry waa kan ugu horeeya sida ugu horeeya ayuu ugu muhiimsan waana federaal ka yaskar dakusi kidib inaad inta hukuumad tusaya in procedure ka inta hukuumad tusaya waxa la shamar kor waxa laga rabaa inaad documentiga hesho documentiga dhamaan aad baahan tahay inaad hesho waxa kamid oo kale inaad english test ku gasho waxa kamid inaad aqoonti aad subscribe soo asaga ku siinayo luqadda inaad test aad hesho sidoo kale waa inaad education assessment ku sameeyso waxa aad aan sheegay sidoo kale waa inaad hesho job offer hadii aad heli karto barnaamij job offer ku qasmaa laakiin job offer kan aad heli karto bonus badan ayuu ku siinayaa police certificate inaad hesho medical exam inaad hesho oo arjan inaad inaad arjan istaas tikareeyo caafimaad kaaga check gareeso sidoo kale proof of finances inaad hesho waxa soo dhan waa inaad ogtahay arjan een kadib waxa sameeyneysa een waxa ama barnaamij kan video ka sameeyo doonaa bintan baa sameeyneysa waa submit your express entry profile aad markaa sameeyneysa kadib marka profile sameeyso ayuu tabay fiiriyan een hadii lagu invite gareeyo maasha sidaa dal karto if you are invited hadii lagu invite gareeyo apply garee residency permanent residency apply garee oo green card kadib if approved hadii lagu approve gareeyo interview ayaa lagu yeelanaya inside and outside Canada ama manan hala meel kasto oo adiga markaas ee macquul ayaa lagu yeelanaya marka intaan way horta in process kan taas way malaha waxa ay baa intaan horay kugu sharxay inaan live idin soo okay marka si aad labadii barnaamij oo hadda aan rabnaa inaan sameeyno aad u sameeyso how express into work smash the quantity aad ku dhufanaysa kadib marka inta imaato wuxuu ku leeyahay how it works ka ruuxida process leh kul waxa horta marka ruuxa sameeyso ku leeyahay 1 3 steps iyo 4 steps iyo 6 waana ku ayaga un la xariira waa process kan buu ku sii jilayaa hadana laakiin links ayuu marka ku siinayaa step 1 wuxuu ku find out if you are eligible hadii macquul ku tahay inaad apply gareyso ama barnaamij ka faa'iideysato horta marka hore is Mr. Chaiba ayuu ku leeyahay sidoo kale documentiga waa kan hadda ka hadlaynay calaashaan waxyaabaha aan ka hadlaynay sidoo kale step 3 submit your profile waa branch kan video ka diyaar doona hadii laadmo inta aad submit gareyso waa inaad score kaaga check gareysaa kadib ayaad submit gareyso ta profile kaaga inshaallah hadii ma habin doonaa video ka samayn doona kadib waxaad heli doontaa invitation ama waad gudi doonaa ama waad heli doontaa ama waxaan dhahay invitation aad heli doontaa ama waad win doontaa labadaas ay mid koonaysaa hadii alleen okay marka waxaan ku bilaabaynaa aniga hadda waxa muhiimad waxay tahay inaad eligibility kan test gareyso points sida loo check gareeyo naad fiirso inta aysan dawladda gaaribida si ogtahay ayaa la rabaa okay sidoo kale meesha waxa ku leeyahay answer few questions to see if you meet the minimum requirement okay si aad u aragto calaashan inaad calaashan waxaan hayto meeshan hadaan ku sii dhufsanay si aad u aragto inaad barnaamijka macquul ku yahay inaad apply gareyso ama requirementiga iyo waxyaabaha shuruudda laga rabo inaad kasoo bixi karto aad u aragto su'aalo aad ka jawaabayo ku leeyahay su'aalo waxay ku saabsan yihiin marka inta waxay ku saabsan yihiin nationality-gaaga ayay ku saabsan yihiin oo macnaha waddanka aad kasoo jeedo age-ka ayay ku saabsan su'aalaha ka jawaabaysa waya laakiin kan oo kale points male laakiin age-ka kale points ayuu leeyahay language ability points ayuu leeyahay family members haddii aad kenda ku leedahay wuxuu leeyahay points ayuu leeyahay guniya education points ayuu leeyahay work experience points ayuu leeyahay any job offer haddaad haysato points ayuu leeyahay marka hadda insha Allah wadiilaa waxaan sameyn doonaa inaan check gareyno eligibility nagu dhufo afwan waa ka xumahay laakiin kulli buu aragteen barnaamijka caawa maintenance ayaa ku socdo oo calaashaan shaqo ay ka hayaa marka wuxuu leeyahay in ku furi karo mudaaqada marka waa ka xumahay insha Allah wadiilaa laakiin habeen dambe ayaan asagana ku dari doonaa balaa marka ku celiyo
وديدين حمرك مين يسوي كسر عضلة عن الشقاق ضيع ترى على جهاية مركب كان سكبر داف اللي تبيلي تقوى تقنا لهبين طبعا يعني سكودري دونا فيديو جينا كله الكمبيوتر كايون غدا أنا هبين دم فيديو ويسك إن شاء الله ودي لايمو حدا وحن فيديو دونا بوينتس كسر الوجه كريه طلع سكنا دونا فرماي أوكي ما شاء الله بوينتس كونوا فرماي مركب بوينتس كوا حكولي هو كله سكيلز كاجا إدكيشن كاجا اللانجويج تبيلي تكاجا وورك إكسبيرينس كاجا يا أدر فاكتورز واسلا كي دونا دي لايمو مركب سؤال أنا أتكلم جوابي سك هو حكولي هاي what's your marital status أو محيطها علشان أفهمها المعلومية هذا مارشال ستيتس وحلو جدا علشان إنك جورستي لو صافري وحصافرتي and single عطاي وحصل إنك جواب أوكي هذا وحنا married بس كده and سيدو كلامي شو كله إيش إسباس كمان لو علشان حكولي إن كنديان سيريس المية مية هذا ما شاء الله أوكي will your spouse كله حكولي ماني صحاس كده وأما نينكاو وحلو هذا yes and سيدو كلامي شو حكولي قرن how old are you دال هذا الشيك دال هذا سيدو عشان بونس أيه هذا غنية هذا حسوته كم سعر 23 كريك أنا 23 ماهي لكن 23 وتعليمك وفي عنا يكمل تاعي. أوكي. مرك ماشى أنا حتى نروح أقصي غروز your level of education يا قرآن. Level of education تروح يسمى النكلة ذي يعني نسكت في ريو إن أصلاً خصتها في عن. أنا الكندي عن degree or diploma or certificate or higher educational credential assessment يا. ومرك أقول توحين أقول كرتاعه كلية لمن من تقول. أما كندا عيات كل حقاطي وكندا عيات كل حبرتي. أما علشان وضن بنان عيات قاطي لكن assessment عيات الصميس. assessment تيجي سيد الله سمعي وحان اللي فيديو يعني سمعي ماشى فيديو قدام يعني كلها في دونا كرنا وقصو كل دونا هدي على سيد الله مركب حفيرة لنا ماشى قصر رئيس وحبر شلينا كم سوق باتشلر ديكري يعني دهم باتشلر ديكري يعني كل سنة سيد الله ها في يعني كلية ديكري أو ديبلوما سيرتيفيكت نو أنا كندا وحبك ما قاعدنا يا ده نو كمان قاعدين كل وحبا مثل كلمة شام حكوير 5P وحكو ده هاي an official Canadian language in Canada's official language the English and French you need to submit language test مركب ماشي سؤال شو كويدي وحيتها هاي are you test less than 2 years مركب هذي ماشي سيتو تستي قاعد قاطعتي أو so less than 2 years هين أو خلاص أنا كهر قاعد قاطعتي وح وحبك من جيران وكديرة سؤال كله هذا دائرة ذو no دائرة ذو معناه no هذي اللي ويديو تستي قاعد هاي سطاهي خلاص أنا مكوين يا ويل كاوس شمس أنا مكوين هذي اللي ويديو هذي ما يتلا ذو وكيري هاي كده جانت صومنا ماشي وحال ويديو and سؤال كله تستي قاعد ومكيري خلاص أنا إيش كان أمي أنت عادي استلا بس أنا كير نيات هي ستها ما يعني ما هي استلا بس أنا كير لا بس أنا كور يعني هست. Okay based on your answer you don't appear to be eligible. So مجدي eligible متى تدري هذي بوكر يعني مركز بس أنا بدو ما ينادي سوتو. That's why I'm saying أما أنا دي كوشة مركز أنا دي كوشة يا إن تستي قاعد علشان بروسيس مركز قاطن كده ما تستي هو قاطن. Okay which language test did you take for your first official language? Okay and why that's why. IELTS or International English Language Test System and speaking score كيو كذا مركان score كوحانا نسيون بين 0 و هذا and كم سوخات 7.0 يعني كتبقنا كان كم سوخات 8.5 إلى 9 كتبق and كان وحات لذا reading 7.0 إلى 7.5 كان وحات لذا وكالة تسالة 7.0 كتبق okay كان وحوكر do you have other test result, language test results ما امتحان كلا مكا شيء اما معنا محلا هي test كلمة ستاة أو سيادة كلمة ستاة مية يعني and سيدو كلا ماشا محونا ودي شقو شقو مركان حيهد if you are not sure محولي ماشا اسك اخر واحد بوال اخر ياي ان ذا لاست 10 ييرز هاو ماني ييرز اوف سكيلد ورك اكسبيرينس ان كندا دو يو هاف نان وحو ميسن او كندا ان لاست 10 ييرز من انا محل اي 12 سنه قدام مين قصنا اياد هيست خبره شقه او كندا بده ما وحو ميسن انا نان اور لاست ان يير اياد دورنيسا سو كان ان ذا لاست 10 ييرز هاو ماني توتال ييرز اوف فورين سكيلد ورك اكسبيرينس دو يو هاف ماشي انا كنت بحكي لك 3 اور مور ان كدينا ان وحو اي ودن كاغا اما بنانكو كندا ميسشن اياد شقينيس 3 اور مور وحو بدن اوكي Do you have a certificate of qualification from Canadian Province, Territory or Federal Body? A certificate of qualification lets people some federal trade in Canada can only be okay. وحق هلا يا شهادة أم training at case to meet you علشان كندا. مركو حان لنا هاي no. Okay. ما يا لنا. Okay. مركو هذا نروح نقول do you have valid job offer? ما هي ستة علشان نوح أو أنت كمبني كنديان على كريستيش قبلك شيء أو علشان قوة فرقلي. سؤالك هذا ماشي محل هذا وكلام حان لنا yes مثلا no. إن سؤالك yes كده. And madam test one of the which hey marka shaqooyinku waxa waaye and kuwana waa managerial kuwana waa managerial waa shaqooyinka ugu sareeya kuwana waxa waaye waa kuwa ku xiga oo sidaan sheegnay kale sida plumber ko kale ama macna maxaa la hayay electrician ko kale and saaro kale paint ko kale qof paint kareeyay qof cuntada kareeyay waxa soo dhibiyay isugu ilaaya qofkan siiraan waxa waa kuwa managers ka doctors ka nurses ka marka saaro kale aan daano si aan daano and kadi wuxuu ku leeyahay do you have nomination certificate from reference or territory wa inta state blanket is moko ko hada ayu ku leeyahay calaashan meesha waxa tirada no iskada ee hada diya tirana points badan ayu ku siinaya hadii nomination ay soo badan ka nomination ku siisa lumeer mar no ya iskada okay qof qaraabada ma jooga yes
oo qaraabo ay joogto ma joogto waa dhigi kartaa waa joogtaan waa dhigi kartaa wax qasaba maaha haddaan noo tiraado kaami istaajinayo sidii ingiliishka uu kaaga istaajinayo marka aan dhino okay buu kuu sii socodsiinaa marka yaa sii dhahda dadka badan qaraabo u joogaan kanada okay and sidoo kale marka waxa ku waa the highest education of your spouse xaaskaaga meeqa ay leedahay and sidoo kale waxaa tiraadaa secondary diploma high school ayaa haysata in the last 10 years meeqa sano ayay shaqaysay oo calashaan kanada ay ka shaqaysay zero ay leedahay kama aysan shaqaynin xaaskayga ninkii kuma uusan shaqaynin and did your spouse or common law partner take a language test? Yes, ELTS ayaa leedahay and testigeeda sheeg ayuu ku leeyahay kadib testigeeda ayaa sheegaysaa sidaad waad u sheegtay oo kale and points dheeraad ayaa lagu siinayaa and kadib waxa ku leeyahay calculate waad calculate karayna marka maxaad ishaan aragno 4,403 ayaad heshay okay meeshaan kale siira canada stayed in canada kale siira ayaad ka heshay professional nominiga siira ayaad ka heshay waxyaaba siira ka heshay ku saa french language siira ayaad ka heshay siblings 15 ayaad heshay su'aal sidoo kale certificate of qualification ka siira ayaad heshay and hata markaa sidaas tahay oo kale muxmi aad iyo aad u fiicanta waayo in qofku waa meesha ugu hooseysa ama macnaha maxaa lahayay n qofkii ugu hooseeyay oo helay waxaad yihahdaa 300 iyo wax iyo helay pointska marka qofku ugu hore maadaama 300 oo points iyo helay aad u meeqaad ka sareysaa waa wax badan ayaad ka sareysaa runtii marka waxyaabahaan oo kale fadhiiska waxba ka dib age ka kala hada 100 ayaa heshay salaalo kale age 100 ayaa heshay aqoonta kale waxa hada shay level of education waxa hada shay 112 ayaa heshay official language waxa hada shay 119 first language waxa hada shay sidoo kale subtotal 300 ayaa ka heshay meesha waxa ilaada kor ayaa ilaada and six boss waxa ka heshay 22 ayaa ka heshay wax li tama meesha aanu tumay marriage ka waxa ma ka heshay aan fiiriyo and foreign work experience content ayaa ka heshay kanada waxba kama dhihin and sidoo kale skills transferability factories had ka sheegay todobaatan isha waxaan aan yeeshay marka kadibna 15 kan iyo 400 in labatan sidaas uu ka daray 400 afartan isha dhaxda sheegay marka saxaabi iskaas waaye ee jibiil ka ku guuleysataa waa ka faa'iideystaan insha Allah wadiila idmo sanadkan iyo sanadada cusub iyo meel kasta aad joogtaan insha Allah hadii aad idmana habeenta waxaad iga filataan videogaas oo eligibility-ga iyo sida loo sameeyo user loo sameeyo profile loo create kareeyo insha Allah khayr badan ayaan idin dhaafay wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh